mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ee u kala jaban khilaaf ka hareeyay dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay isku dayga ay dowladda Itoobiya ku doonayso in ay ku dhexdhexaadiso markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Nuur Cali Faarax. Cabdi Cabdulaye Saciid Jini Boqor iyo Maxamed Cismaan Maye oo labadaba ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya oo maanta ka qayb qaadanayay barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Honafeeg ayaa waxay siyaabo kala duwan ugu macneeyeen yeeritaanka madaxweyne Yuusuf Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde looga yeeray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xildhibaan Jini Boqor ayaa ugu horrintiiba sheegay in haddii madaxda sare ee dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya looga yeero Addis Ababa aanay taasi wax mushkilada lahayn haddii uu yiri xal loogu helayo khilaafaadka cad ee bannaanka yaala ee u dhexeeya madaxweyne Yuusuf Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde. Hasaate waxuu intaasi raaciyay in baarlamaanku uu xaq u leeyahay inuu khilaafaadka u dhexeeya ku xaliyo sharciga u yaala dowladda ku meelgaarka ah. Haddii baarlamaanka sidaas xaaladiisu noqoto mooshin la geeyey, mooshin weeye, haddii haad u badato in kalsoonida lagala noqdo prime ministerka, haddii sharci bay noqonaysaa baarlamaanka xaq leh. Haddii qolada ay soo taagtay ay guulaysatana, haddii prime ministerku uu shaqayn doonaa, labada mooshinna saartay u shaqaynaya. waxa kale oo lagu xallin karaa waxa dee had meesha hadda la jiro waa meelihii layna ka xukumo waxa ka soo bixi doona ma naqaan, iyadana waa aynu sugaynaa. Middeeda kale waxaa lagu xallin karaa oo hubaalah in madaxweynuhu prime ministerka hawshiisa u daayo sida dastuurku sheegayo. Xildhibaan Maxamed Cismaan Maye ayaa isna waxa uu muujiyey inuu qabo aragtitaa ka duwan oo waxa uu sheegay in khilaafaadka u dhexeeya madaxweynaha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ay tahay in lagu xaliyo sharciga u yaala dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya isla markaana la horkeeno baarlamaanka. waxaanu intaa ku daray in dowladaha daliska aanay marnaba xal ka keeni karin khilaafaadka u dhexeeya madaxdaasi. tani wixii ka dambeeyay markii uu khilaafka soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa iyana mudanayaasha baarlamaanka ku jira ee ku sugan magaalada Baydhabo waxay la kala safteen labada dhinac iyagoo kala diyaariyay mooshino ay ku doonayaan inay baarlamaanka kalsooni ku weydiistaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba. waxaana horeba lagu geeyay gudoonka baarlamaanka mid ka mid ah mooshinadaasi gaar ahaan kii ka dhanka ahaa ra'iisul wasaare Nuur Cadde. lamana oga halka ay dhaqaaqida ay wadaan baarlamaanka dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ku dambeyn doonaan iyo waxa uu noqon doono meeladhalkooda. hase haatee hore ayaa sidan oo kale tahay mar khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi uu gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madowe hakiyay mooshin ka dhan ahaa xukuumaddii hore ee Cali Geedi. kadib markii ra'iisul wasaare Geedi looga yeeray magaalada Addis Ababa iyadoo ugu dambeyntii markii uu ku salaatay magaalada Baydhabo uu si iskiis ah istiqaaladiisa u dhiibay.